सुबहियो आधे दिहाड़ा हमसे आओ तरन हवे उसी सुबहियो आधे दिहाड़ा हमसे आओ तरन हवे Bullin hurdo hallo de danta, bullin hurdo hallo de danta, sidad ku esharwa. waan oo nagsiin dhageystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasto oo nagala socotaan ku soo dhawaada dhageystayaal mar kale iyo barnaamijkeenii subax wanaagsan oo aroor walba ka dhageysataan raadiyo hargeysa codka jamhuuriyadda soomaaliland dhageystayaal barnaamijkan subax wanaagsanna waxaad ku maqli doontaan qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin qodobo ka caawinaya kasbashada kalsoonida waa kalsoonidu ay naftu u baahan tahay inaad ku qabato waxyaabo badan kumu aha Cabdullaahi Al-Mayorqi diyaar ma u tahay dhageystay inaad horumariso naftaada waxaad sidoo kale dhageystayaal aad ku maqli doontaan 100 qodob oo muhiim u ah barbaarinta caruurta xagga maqalka suugaanta ayaan ka maqnayn barnaamijkeenan subax wanaagsan barnaamijkuna waa barnaamijkeenii subax wanaagsan waa heeg dhageystayaal ugu horeyn qodobka koowaad iyo barnaamijkeenna subax wanaagsan aynu soo qaadano qodobo ka caawinaya kasbashada kalsoonidu sideen wada ognahay dhageystayaal kalsoonidu waa shay muhiim u ah qof kasta oo bilaadana amurtaasina waxay noo faahfaahin doontaa Nafiisa Jaamac qodobadan soo socda waxa ay ka caawin doonaan in aad noqoto oo qof ku tiirsan naftiisa oo aaminsan waxa ay gacantiisu u geyso ku fikir in aad tahay qof isku filan markasta waxa ugu mudan oo muhiim ah waxa qofku naftiisa ku hayo ku fikir in aad tahay qof isku filan markasta waxa ugu mudan oo muhiim ah waxa qofku niyadiisa ku hayo kana dhaadhiciyo aamin in aad tahay qof dhameystiran oo leh awoodo badan ku xidhnow naftaada oo la sheekeyso fahan waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay kuwa aad ku yara liidatana isku day inaad xoojiso ha ku oran naftaada erayada qalbiga dila sida waxba kuma fiicnid tamar malihid waad hoosaysaa liidata qeyrka way kaa horeeyaan iyo wixii la mid ah aamin naftaada qofka koowaad ay tahay in aad ka hesho aaminaad iyo kalsooni waa naftaada ku kalsoono qofka aad tahay ma jiro qof kuu dhigma ama kula mid ah adduunkan lamana soo helayo qof meel kasta oo aad iskaga mid tihiin uu beddelkaaga noqon kara waana sida rabbigii in abuuray ugu talagalay sidaa darteed waxaa kugu ceebiya nusqaana inaanad naftaada aaminsanayn oo aanad qiimahaaga aqoon bar naftaada sidii aad u noqon lahayd qof isku filan waa sunnaha nolosha inaad la kulanto dhibaatooyin kala duwan inta aad nooshahay balse sida aad u wajahaysay oo qof kasto inaga midhi u wajahay ayaa kala duwan haddii aad awl ahayd qof markasta dadka dhankooda u orda oo gargaar weydiista marka ay arrimuhu ku cuslaadaan waxa fiican oo aan kugu dhiirigelinayaa inaad naftaada ku carbisid inay xaliso oo ay wajahdo dhibaato kasto oo ka hortimaada kuma talinayo oo malihin noqo kalidii noole balse adigoo allihi ku abuuray oo isku xidhayo isaga weydiisanaya gargaar haddana isku day inaad qof ahaan muujiso adkaysi iyo isku filasho ma jirto mana dhacdo inay kugu timaado dhibaato aan xal lahayn kaliya waxa kula gudboon inaad indhaha kala furto kuna fikirto xal sidii aad u heli lahayd la saaxiib naftaada oo la sheekeyso ku xidhno ugu hel ka dhigo waan hubaa inay kuu fududaanayso noloshu oo aad kalidaa wax badan fushan doontid ma cidloon doontid oo waad faraxsanaan doontaa iyadoo aanay cidibo kugu hareereysnayn nafta oo aad la saaxiibto waxay kugu abuureysaa kalsooni fara badan oo aad ku qaabisho muujadaha kala gedisan ee ku soo maraya baro xirfad aad ku soo saartid nolol maalmeedkaaga inaad xirfad barataa waxay kuu sahlaysaa inaad shaqaysato oo aad wax soo saar samayso umana baahan doontid inaad qeyrkaaga gacmaha hoorsatid haddii hayntu kuu sahlaysana abuur ganacsi kuu gaara laga yaabaa inay kuu ballaadhato oo aad noqoto ganacsade weyn ugu buuruhuba waa qurux ururay qodobadan iyo kuwo kale oo badan
oo aynaan halkan ku sheegin ba way ka caawin doonaan inaad noqotid qof naftiisa horumariyay oo iyadoo uu ku tiirsan si xor ah. Waxaa dhageystayaal, intaasina waxaan ugu dhan qodobkaasi ka hadlayay kasbashada kalsoonida oo ino soo koobaysay Nafiisa Jaamac. Halka aad kala socoteen waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wali dhageystayaal, barnaamijkeenni subax wanaagsan ayaynu dhexmishaaxaynaa. Markana waxaan u iman doonaa qodob kale oo ka hadlaya kumuu ahaa Cabdullaahi Al-Mayorqi. Abdullahi wuxuu ku dhashay magaalada Mayorqa oo ahayd xilligaas magaalo weyn oo ku taala xeeb iyo laba buuro dhexdood. Abdullahi aabihi wuxuu ahaa nin Kristaana, manu lahayn caruur kale isaga mooye. Kadibna wuxuu ku daray wiilkiisii kaniisadda markuu gaaray 6 sano jir. Kadibna wuxuu 2 sanadood ku bartay kitaabka Injiilka iyo 6 sanadood oo ku bartay falsafada iyo wixii la halmaala. Abdullahi wuxuu yiri magaaladaas waan ka safray oo waxaan tagay magaalo la yiraahdo Laarda oo 101 kilometir ka xita galbeedka magaalada Barcelona. Waxaan halkaas joogay yiri muddo 6 sanadood ah oo aan ku baranayay cilmiga dabeecadda iyo xidigiska. Kadibna waxaan u safray yiri magaalada Bologna oo 300 kilometir ka fog magaalada Madrid. Waan degay magaaladaas, waxaa magaalada ku yaal kiniisad weyn ayuu yiri oo uu joogay oday weyn oo baadariya oo kristaanku aad u qiimeeyaan. Wuxuuna xilligiisii uu ahaa kristaanka ninka ugu cilmiga badan dhammaan kristaanka ku nool adduunka. Waxaana meel kasta uga iman jiray su'aalo la weydiinayo iyo hadyado waaweyn oo aan xaddi lahayn, waxayna dadku xiiseynayeen inay ka barakaystaan odaygaas iyo inuu ka aqbalo hadyadaha kala duwan ee ay siinayaan ama ay u keenaan baadarigan. Odaygaas waxaan la joogay yiri muddo gaadhaysa 10 sanadood anigoo cilmi ka baranayay sidoo kalena u adeegayay. Kadibna maalin ayuu odaygii xanuunsaday, wuxuuna tagi kar waayay yiri shirkii baadariyada ee ay isku weydiin jireen su'aalaha. Markaasuu anigaygu yiri adigu aad goobtaas oo buuxi booskayga maanta kana qaybgal shirkaasi ay isugu imanayaan dadkan baadariyada ahi. Markaan goobtii tagay yiri Cabdullaahi ayaan wada kulanay baadariyadii kristaanka ahaa, waxaana maalintaas laga doodayay erey uu yiri Nabi Ciise calayhi salaam, waxaan iga dambeyn doonaa nebi kale. Kadibna baadariyadii waxay isweydiiyeen waa kuma nebigaas ka dambeeya Nabi Ciise calayhi salaam. Baadari kastaaba jawaab ayuu bixiyey, mid waxa uu yiri waa Nabi Sakariye, midna waxa uu yiri waa Yaxye, qaar kalena waxay sheegeen nebiyo kala duwan. Markaan soo laabtay yiri Cabdullaahi ayaa odaygii i weydiiyey maxaa maanta laga doodayay. Waxaan u sheegay yiri inuu jiro nebi ka dambeeya Ciise calayhi salaam la iskuna qabsaday. Markaasu odaygii yiri jawaabaha ay bixiyeen oo dhan way qaldan yihiin dhammaan baadiriyadu, xaqiiqduna sidaas way ka duwan tahay tafsiirka magacaasna waxaa yaqaana oo kaliya culimada ku raakhusay cilmiga, idinkuna heerkaas weli maydaan gaadhin. Cabdullaahi waxa uu sheegay odaygii ayaan lugihiisa qabsaday anigoo ooyaya oo leh mudanahayga waxaan kaaga imid balad aad u fog, waxaanan kuu shaqaynayay 10 sanadood ee cilmigayga dhiman ii dhammaystir. Markaasuu odaygii ooyay waxaanu yidhi wiilkaygiiyow way igu weyn tahay inaad ii adeegaysay muddo 10 sanadooda, inaad ogaato tafsiirka magaciisuna waa faa'iido weyn, balse waxaan kaaga baqayaa markaad ogaato in kristaanku ay ku dilaan. Cabdullaahi wuxuu yidhi waxaan idhi xaqa Injiilka ayaan ku dhaartee kuma hadlayo, waxa aanad raalli ka ahayn. Odaygii wuxuu yidhi wiilkaygiiyow markaad ii timid waxaan ku weydiiyey magaaladii aad ka timid miyay muslimiintu isu dhowaayeen, waxaanad ogaataa in magaca nebiga ay baadariyadu ka doodayeen uu yahay magac ka mid ah magacyada nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam, isagaana lagu soo dejiyey kitaabkii afraad, diintuusuna waa diin cad oo waa diinta Injiilku ka warrantay. Waxaan yidhi oo sidee loo gaadhayaa? Markaas wuxuuna yidhi waa inaad gasho diinta Islaamka. Waxaan ku yidhi oo madbadbaadaysaa cidda gasha diintaasi Islaamka? Waxaan u yidhi haa, adduun iyo aakhiraba way badbaadaysaa cidda qaadata diinta Islaamka. Cabdullaahi waxa uu ku yidhi baadarigii mudanahaygow maxaa kuu diiday inaad gasho diinta Islaamka adigu haddaad ogaatay inay tahay diin xaq ah oo dhaba? Waxaanu ku jawaabay odaygii wiilkaygiiyow warkan waxaan ogaaday anigoo cimrigeygii weynaaday, jidhkayguna uu tamar dareeyey, mana noqonayso cudurdaar iyo xujo Ilaahay agtiisa ee haddaan da'daada oo kale ahaan lahaa waxaanan qaadan lahaa
diinta islaamka balse adduunyo jacaylka ayaa ah furaha dambi kasta waxaad aragtaa adigu qiimaha aad ku leedahay diinta kiristaanka haddii ay wax islaanimo ahi iga muuqatana way dilayaan kiristaanku haddaan muslimiinta u tagana waxay odhanayaan waa oday weyn oo naftiisa badbaadinaya waxaan dhex joogi lahaa haddii aan diinta islaamka qaadan lahaa anigoo sagaashan jira oo aanan luuqadooda fahmaynin waxaanan u dhiman lahaa gaajo cabdulaahi mayorqa waxa uu ku yidhi odaygii mudan haygow ma igula talin lahayd inaan aado dhulka muslimiinta waxaanu yidhi haddaad caqli leedahay oo aad rabto inaad badbaado adduun iyo aakhiraba waxaad tagtaa dhulka islaamka warkanna cidna ha u sheegin xitaa haddaad sheegtidna waan ku dafirayaa oo warkaaga looma rumaysan doono cabdulaahi wuxuu yidhi waxaan ka soo safray magaalada mayorqa waxaanan dooni ku tegay magaalada tunis ee dalka tunisiya kadibna waxaa imaanshiyahayga maqlay kiristaankii joogay magaaladaas wayna i soo dhoweeyeen markaan la joogay muddo lix bilood ah ayaan weydiiyey ma jirtaa cid taqaana luuqaddayda oo ka agdhow suldaanka muslimiinta ee beledka xilligaana waxaa suldaan ahaa abu cabaas axmed waxaana lay sheegay inuu jiro nin yaqaana luuqadayda oo dhakhtarna u ahaa suldaanka wuxuu yidhi cabdulaahi aad baan ugu farxay markaan maqlay ninkaas warkiisa waanan u tegay waxaanan u sheegay inaan rabo inaan islaamo wuxuu yidhi cabdulaahi ninkii dhakhtarka ahaa oo loo yaqaano yuusuf al dabiib aad buu ugu farxay inaan gacantiisa ku islaamo wuxuuna ii geeyey suldaankii abu cabaas isaguna wuu isoo dhoweeyey waanu ku farxay islaamnimadayda balse intaanan islaamin ka hor ayaan ku yidhi mudane waxaad u yeedhaa kiristaanka magaaladan jooga oo bal aniga arrinkayga weydii kadibna waan islaamayaa wuxuuna igu yidhi waxaad yeeshay sidii asxaabigii cabdulaahi ibnu salaam ee intaanu islaamin dhammaan dadkii yuhuudda ahaa cabdulaahi wuxuu yidhi kiristaankii ayaa loo yeedhay waxaana la weydiiyey qiimaha uu cabdulaahi leeyahay waxayna sheegeen waa nin ka mid ah culammadayada waaweyn oo aanu ku kalsoonnahay wuxuu yidhi suldaankii ka warrama bal hadduu islaamo oo maanta uu diinta islaamka u qaato waxay yidhaahdeen ma dhici karto isaga kama suurtowdo wuxuu suldaanki u yeedhay cabdulaahi wuxuuna ku dhawaaqay shahaadadii markaas ayay dadkii kiristaanka ahaa sheegeen in waxa uu ku kalifay inuu diinta islaamka galo ay tahay guur jacayl sababtoo ah baadiryadu ma gurusadaan waa sida ay aaminsan yihiin cabdulaahi wuxuu yidhi suldaankii ayaa isoo dhoweeyey waxaanu ii dhisay oo ii guriyey gabadh uu dhalay xaaji maxamed asafaar wuxuuna ii siiyey 100 dinaar oo dahaba oo aan ku aqalgalay waxaana gabadhii ay ii dhashay wiil oo aan u bixiyey maxamed intaasi dhegeystayaal aynu kaga imaadno qodobkaasi aanu kaga hadlaynay taariikh nololeedkii cabdulaahi al mayorqa iyo sidii uu ku soo islaamay halkaad kala socoteenna waa radio hargeysa codka jamhuuriyadda somalilan barnaamijkeennii subax wanaagsan ayaynu weli ku dhex jirnaa markana dhegeystayaal waxaynu soo qaadan doonaa amuur kale oo ka hadlaysa horumarinta nafta waxaana isweydiin la dhegaystee diyaar ma u tahay inaad horumariso naftaada waa tan nafiisa oo mar kale amuurtaasi inoo faahfaahin doontaa dabcan qof kasta oo nool wuxuu doonayaa isbeddel inuu sameeyo in badan uma suuro gasho si kasta oo iskugu dayaan sababtoo ah ma raacaan waddadii saxda ahayd ama ma doonayaan wixii ay ku jireen inay ka baxaan si ay u helaan natiijo kale dad badan waxa ay naftooda u akhriyaan liis dheer oo ah waxyaabo ay rabaan inay sameeyaan noqdaan ama helaan haddana waxa ay ku dambeeyaan jahwareer sababtoo ah waxay rabaan in hal mar si degdeg ah ay guulo waaweyn u gaaraan qorsho kasta oo qofku u dhaqaaqo waa lagu guuleystaa ama lagu guuldaraystaa haddaba waa inuu qofku markasta mustaqbalka wax wanaagsan fishaa wixii aad ku guuldaraysato waa inay khibrad ku ahaataa wixii aad ku guuleysatana waa in alle ugu mahadnaqdaa oo aad ka sii horumarisa meesha aad marayso caado ama dhaqamo yaryar oo qofku si joogta u sameeya maalin kasta ayaa ku hogaamisa guul halkan waxaan ku xusi doonaa qaybo ka mid a tuka salaada subax waqtigeeda sidoo kale marka u horeysa aad hurdada ka toosto u mahad celi alle subxaana watacaala ku siiyey fursad kale oo nolosha ah qor wixii hawl ah oo aad rabto inaad maalintaa qabato
وكلا هرم مري سداي وكلا مدينيهين وسعو سي كلسوني ليه ودقن سي دقن وهذا سي ترتيب لكن فسيحة ولا فهمي كارو كو سلان سلانة إسلام كا قف كستو أو كاسو هربحا اندهو نسكو دعان أما آد لكولنتو هابو اسكا هاجاتي هوي غاقا كلا يعسانان تو واحي كانتا تشاهورير إيا قاب درو كاوران هدي آد حباد شرابا آد عماشان لرادينا أدقو شقا آدي لها عن عنتو إسو ديلي تران مهيمة دماها وحبادن إيوا وحا كسين كارا نفوقو إنرشي إيا عافماد أبي بدن مالين كستا سمي جميح سيچوك تا وغو يران صدن دقيقة مالين كستا أخري بوغ مقال أما داو وحكو ديري قليني وادو حكا فايدو كفوغو وحكستو نيجاتيف أما ديبكو ديغايا برا يناد ميا أوران كرتيد وحي آن دنكو جيرين هوري أيا لو يري حاب بدن إيا هاي يفودود هلاك بي كوهر سيدا هنية جميل نفتا ده هنك ييلين قفكو ليدو أما هوسكو ديغو قف كستا واقار قف كستا الله يولي يهي حل كستا يانو لوشو يسيس بدلي كرتا هل هردوكو قفلان هبين كستا سمي فعلنا حريس لي عاوي قفكو باهن بيحي صدقو حقنور درسكا حشمي داتكا عرب كاقا بار وكوع العيل دكري قال لي تن بداف ويديسو كو شكري ناق او راع وحي او ايباكو فاري كنوچو وحي وكاري باي lagay yaabo inaad rabto wax badan in noloshaada isbeddel ku sameeyso mana jirto guul si dhaqsa ah hal mar loo gaaro wax kasta waxay u baahan yihiin dadaal dheer shaqo adag dulqaad hore u socosho iyo si joogto ah u sameyn ficil yar yar iyo dhaqamo wanaagsan waxay degsiyal intaas aynu kaga nimaadno qodobkaasi ka hadlayay horumarinta nafta oo ina la socodsiinaysay nafisa jaamac halka aad kala socoteen waa radio Hargeysa wali degsiyal waxaynu ku gudashnaa barnaamijkeena subax wanaagsan sideenu ka warqabnaa degsiyal barbaarinta ubadku waa shay dhaxal gal ah oo mustaqbalka dambe iyo ka hadaba u muhiim ah oo barbaarinta ubadka markana degsiyal ku soo dhawaada qodobo muhiim ah barbaarinta wanaagsan ee ubadka waatan markale nafisa jaamac ee nafisa xubintan waxaan idin ku soo gudbin doonaa qodobo ka kooban oo rajaynaya inay anfici doonaan waalid walba oo doonayo inuu ubadkiisa ku hago tubta toosan bar ubadkaaga kelmadda tawxiidka waxa ay ina farayso iyo waxa ay naga reebayso bar ujeedada layno keenay koonkan oo ay inaan caabudno alihiina abuuray ku badin ku cabsi gelinta naarta ciqaabta iyo carada ilaahay suusan ilaahay uga qaadan malaxun ku beer jacaylka ilaahay sababtoo ah waa midkii ina abuuray noole fududeeyay ku dul noolaashaha koonkan u sheeg inuusan samayn waxyaalaha xunxun marka uusan kula joogin ama uu keligiis yahay bar halku dhigyada wanaagsan ducooyinka adkaarta maalinlaha ah ee nabiga ka sugnaatay ku beer jacaylka shakhsiyadda rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku salintiisa mar walba uu maqlo magiciisa uga sheekay qisooyinkii habnololeedkii iyo akhlaaqdiisi bar ku qancidda qadarka ilaahay wuxuu doono ayaa dhaca wuxuusan doonina ma dhacaan bar ubadkaaga lixda tiir ee iimaanka joogto u bandhigidda ubadkaaga weydiimo la xiriira caqiidada sida waa kuma rabbiga nebiga diintaadu waa tee maxaana loo abuuray yaana quudiya yaana waraabiya yaana caafiya muxuu yahay shirkigu munaafiqnimada iyo gaalnimada u sheeg halka ay ku dambeeyaan gaalada mushrikiinta iyo munaafiqiinta ugana dig marinkooda xun iyo ku dayashadooda bar ubadkaaga salaada iyo qaabka loo tukado fara ubadkiina salaada marka ay toddoba jirsadaan kuna garaaca marka ay toban jirsadaan bar adaabta masaajidada iyo ixtiraamkooda iyo muqaddasnimadooda bar soonka suu marka uu weynaado ula qabsado ku tarbiyada xifdinta quraanka inta uu awoodo axaadiista iyo adkaarta sugan ee saxiixa u samee abaalmarin markasta oo ubadkaagu kobciyo xifdigiisa ha ku dhibin caruurtaada inay wax badan xifdiyaan oo ay u arkaan ciqaab kadibna nacaan xifdinta quraanka ogow inaad caruurtaadu tahay hogaamiye ay ku daydaan sida aad ugu firfircoon tahay ama aad u gaabiso ku xirnaanshaha ilaahay
ayuuna noqonayaan barubadkaaga sadaqada iyo wax bixinta wax sadaqay isaga oo ku arkaya ama kula socday isaga u dhiib waxaad u bixinayso suu u siiyo miskiinka ama u sheeg inuu sadaqeyo lacagtiisa jeebka ugu jirta ee hore u siisay hadii aad doonaysid in carruurtaadu runta bartaan ha ku beeri naftooda cabsi mar walba ay ka cabsadaan waxay isku dayi doonaan dhisada xeelad ay kaaga badbaadaan ku dadaal run sheegida si ay carruurtaadu ay kaaga bartaan uga sheekee wanaaga iyo fiicnaanta runta iyo amaanada tijaabi amaanada ilmahaaga isagoo ku fahansanayn bar samirka kaadsiimaha iyo deganaanta u cadaalad samee carruurtaada waxay u horseedaysaa barashada cadaaladda uga sheekee carruurta dhibaatooyinka xunxun ee ka dhasha khiyaamada beenta istabamarinta iyo xatooyada hadduu ilmahaagu la yimaado karti dheeraad ah dhiirigeli oo abaalmari una sheeg in ay geesinimadu tahay inaad samayso wax wanaagsan oo dadka wada anfacaya ha noqonin qof adag oo kulul oo carruurta ku riixda inay noqdaan kuwo fuliya ah oo been badan waxaa gudiga siyaalintaas waxay noogu dhann qodobo muhiim ah barbaarinta carruurta toddobaadka dambe ayaad maqli doontaan qaar kale oo iyaguna muhiim u ah barbaarinta wanaagsan ee ubadka dhageysiyaal waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkan subax wanaagsan ood kala socoteen raadiyo Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland dhageysiyaal aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican ee aad noola socoteen waxaanu idinkaga tegi doonaa codka allahu naxariistay maxamed saleebaan tubeec tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka mid la mid ah waa nafiise jaamac warsame iyo yuunis faarax cismaan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo ama illalay wahiloraya ama illalay ama ilalay ama ilalay ama illalay ama ilalay ama ilalay melado nadane adiga ilumie melado nadane adiga ilumie badeno ala bhanalo ala bhanalo ala bhanalo Adiga ay lo mie, lo mie.
Allah, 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 Allah